inta uu geesigu uu nool yahay inta dhallinyaradaasi joogto iyo inta dadkaasiba joogaanba somalilan ma leecayso waxa weeye annagu nimankaa dooni mayno xumaanna u geysan mayno qaabka jamhuuriyadda somalilan aad bay ugu diyaar garoobeen maalintana waa maalin qaranka jamhuuriyadda somalilan ku aastaysan somalilan oo maalmihii dambeysay ka socotay diyaar garowgii u dambeeyey xuska munaasabadda 18 kamay maalmo kooban ka harsan yihiin haddaba shacabka ku dhaqan caasimada hargeysa oo la hadlay telefishinka star ayaa waxay ka warbixiyeen si ay ugu diyaar garoobeen xuska munaasabadda 18 kamay ay ka harsan yihiin maalmaha koobani runtii dalka iyo dadkuba way dhismeen dowladnimadii way taabo gashay somalilan maalmaha maanta ka dambeysa waxba u sii kordhaya waxaad arkaysaan muddooyinkii 13 sano ee dalka la soo noqonay inaynu qabsannay laba doorasho golo wakiilo saddex doorasho madaxweyne doorasho ururo siyaasi ah tii saddexaadna ay nagu soo food leedahay somalilan waxaa ka hirgashay dimuqraadiyad waa one man one vote somalilan waxaa ka jirta xorriyadda aragtida qof walba inuu aragtidiisa dhiiban karo isagoo xora oo ilaahay mooyaane aan cid kale ka cabsanayn taasna waxay ku timid dhiigga geesiga dalkiisa u shahiiday ee naftooda u huray ee calankooda iyo dadkooda iyo ciiddooda u sadqeeyey si ay u tibaato maalintan marka waxaan leeyahay dhammaan shacabiga somalilan meel kasto aad joogtaan ku dabaaldega xorriyad ku dabaaldega naruuro caafimaad qurux iyo calankiin iyo ciiddiinaad xorriyad ku hoos joogtaan waxaanan idinku leeyahay inta uu geesigu uu nool yahay inta dhallinyaradaasi joogto iyo inta dadkaasiba joogaanba somalilan ma leecayso somalilan way jiraysaa somalilan waa dal madax bannaanidiisa ku adag imi maanta inaan hambalyeeyo 18 mey ee soo socda haddii alla yidhaaho ee aynu wiiga iyo labaduu inaga xigaan marka waxaan leeyahay ummadda somalilan meelay joogtaba gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka mayda aad haloo xuso ha la soo dhoweeyo dareenkeenna ha la muujiyo qadiyaddeenna ha la muujiyo waa maalinteennii maalintaas aynu ku leenahay haddaynu reer somalilan nahay waa maalinta aynu xaqiijinay inaynu dowlad gooniya nahay si reer somalilan waxaan leeyahay hambalyo aadna ha loogu soo baxo maalintana ha la weynayo ha noqotuna mid daba jooga mid guda joogaba maalin qaranka ku weyn waa maalin qaran somalilan oo dhan waxaan leeyahay aad iyo aad ugu diyaar garooba waa maalin qaran waa maalinta jamhuuriyadda somalilan xurmadeedii ay kala soo noqotay soomaaliya ciidamada qaranka aad iyo aad baan u salaamayaa waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka meel kasta ay joogeen dal walbana maalin qaran buu leeyahay 18 mey shacbiga somalilan waxay u jirtaa maalin ku aastaysan maalintay qarannimadoodii kala soo noqdeen wixii laysu odhan jiray soomaaliya shacabka dhammaan reer geysana aad bay ugu diyaar garoobeen aad baa magaalada looga dareemayaa hadday noqon lahayd calamaantii oo aada loo iibsaday iyo hadday noqon lahayd diyaar garowgii shacabka jamhuuriyadda somalilan aad bay ugu diyaar garoobeen maalintana waa maalin qaranka jamhuuriyadda somalilan ku aastaysan dhammaan ciidamada qaranka sida xukuumadda jamhuuriyadda somalilan ee hogaamiyaha yahay madaxweyne muuse biix cabdi aad baan ugu hambalyeynayaa sida ay ugu diyaar garoobeen maxamed cali aadan telefishinka star hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga somalilan